بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وحنو كنمي حافون وحنو سومرني دوحدان وحالي هذا باليري وناني والي هذا مقعد وحن ربا إنان إنو تسيا داقحان داقحاني وحالي يري داك داقحان داقحان وحالي ليهين داقحان وحو كسو داعي السمادة أما عيركو كيمي رنتي داقح لمي دا مجرو داقان كان ووقيها إنو كدوين يهاي داقح يادك إياله داقان كان وداقح آدو مدو dagaxani soo noo sheegay sahlo nala socday wuxuu yiri wuxuu ahaa mid ila laba dabaq leeg buu kor leeg buu laakiin baa warbaantay yimaadeen jijibiyeen waa dhaxdaas oo aad loo baari jiray ee dagaxanta macanta ah ayaa la jijibiyay ee hadda gudka fiirsan cagaf cagaf baa la dhacay ee si ma taqaan loo qaato marka waa la soo jijibiyay ilaa inta la lakisiyay intii badan dagaxay waa la qaatay marka dagaxani runtii aanu markaan fiiriyay ee qaabku wagi yahay soo u ifaayo dhalalkiisa noocyadiisa markaan arkay waa dhagax waxa weey runtii u baahan in la soo ogaado ama la sii baaro marka hadal gabagabadiisa waxa weeyaan dhagaxan waxa leeyihiin dadka deegaanka degani wuxuu ka soo dhacay samada ama cirku ka yimi halkaas ku soo dhacay mudana uu oo la meeshaas waana la jajabsaday waa la dhameystay waa la qaatay